rag badan waxay noqon doonaan xirfadlayaal caafimaad. Halo, halo. Halo. Waa kalkaaliye caafimaad guri. Bankigii Atla oo ka ahaa lataliyaha xisaabaadka ayaa sameeyey shaqo dhimid. Kadib wuxuu ogaaday inay khasab tahay inuu shaqo kale raadsado. Atla wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo dadka, wuxuuna ku soo biiray mashruuca ragga caafimaadka. Waxaan helay email taas oo isoo jiidatay. Waxaan doonayay inaan sameeyo wax cusub. Maalintii ugu horreysay ayaan ogaaday intani ay aniga igu habboon tahay. Atla hadda waxa uu ku jiraa tababar, laakiin mashruuca ragga xagga caafimaadka ayaa siinaya rajo wanaagsan. Shaqooyinka cusub ee waaxda daryeelka, ilaa hadda 300 oo nin ayaa qabtay. Waxaa hadda Atla doonaya inuu qabto in la qaato shahaadada xirfadda ee xirfadleyda caafimaad. Waxay ka yimaadaan xirfad kasta oo la malayn karo iyo kuwa dhowaad. Qof walba wuxuu ku soo noqday shaqo rasmi ah. 93% kuwa qaatay shahaadada xirfadda ayaa hadda haysta shaqo ay ku nool yihiin. Isla mar ahaantaana, ingaar wuxuu og yahay inaysan yaraan doonin baahida loo qabo mustaqbalka dadka sida dadka Atla oo kale. Baahida shaqaalaha daryeelka caafimaadka ayaa kordhaysa sanad kasta. Kaliya ragga kuma eka, laakiin waxa aad u yar tirada ragga ka shaqeeya caafimaadka. Waxaan u malaynaynaa gacmaha diiran iyo qof aad la hadasho way socotaa. Baahida ayaa kordhaysa oo kordhaysa. Waynu gaboobaynaa oo ka gaboobaynaa. Waan is arki doonaa muddo aan dheerayn.